mulkiilaha shirkadda Sahal Construction Company injineer Cabdifataax Umar Faruur oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayay u soo jeediyay shirkadda Haas Petroleum waxana uu sheegay in shirkadda Haas ay ka baxday ballanqaad ay hore ugu ballanqaaday bulshada gobolka Sool kaas oo ahaa inay dhisayso dugsi weyn oo casri ah dugsigaas oo ay ku baxayso lacag dhan malaayiin dollar isla markaana shirkadu ay ka baxday ballanqaadka dugsigaasi waa sida uu injineerku hadalka u dhigay shirkadda Haas Petroleum ayaa hore dhismaha qandaraaska dugsigaasi u siisay laba shirkadood oo miday ahaa shirkadda Sahal aniga ah Cabdifataax Umar Maxamuud aanan mulkiilaha shirkadda Sahal Construction Company ee ka shaqeysa magaalada Lascaanood u soo gudbinaya ummada Soomaaliyeed ummada degta Somaliland aan xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada oo hawshan aan ka hadlayo ay qusayso muddo ay ahayd sanadkii 2016kii baa shirkadda Haas Petroleum waxay u dirsatay shaqo aniga iyo nin kale oo reer Burco oo shirkad isna Burco kule oo Barwaaqo la yiraahdo oo Axmed Xaalid Xirsi la yiraahdo shaqadaas ay nagu heshiisay inaan dhisno iskuul boodhana shaqadu waanu bilownay markaanu bilownay shaqadiina shaqadii bartanka ka socota ayay shaqadii joojiyeen oo ay lacagtii lagu yeeshay ee face-face-ka ahaa ay soo diri waayeen kadibna marka ay soo diri waayeen lacagtii shaqadii way istaagtay marka shaqadii istaagtayna waan u tagnay waxaan ku nimaxay lacagtii soo doonayeen shaqada lagu wayay alxaas lacagtii nimankii waa laga waayay muddo inta lagna way qaatay dadka deegaanka waxay u ballan qaadeen iskuul boodhana oo heer sare ah oo waxbarashadu ay heer sare tahay oo macallimiinta laga keenay dowladda laga keenay ay u ballan qaadeen ballanqaadka ay ummada u qaadeen way kaga baxeen anakora lacagtayadii baan ku leenahay aan ka doonaynaa heshiisyada aanu la galnay ee nootaayada waa kuwa halkaas heshiisyada nootaayadu yaalaan ee aanu kula galnay nootaayada ee markhaatire heshiiskii aanu la galnay nootaayada ka markaan muddo joognay waxa ay wixii nibaar u siinaynaa wixii soo qiimeysta ma injineer soo dirsadaan ku nidi injineer soo dirsadaan laba injineer soo dirsadaan isna mid waxa la yahay Mas'uud Aadan Wali mid waxa la yahay Khadar Bale Yusuf Bale yahay labada injineer waa soo qiimeeyeen meesha lacagtii aanu sheeganaynay bay ku soo qiimeeyeen kadibna waxa lagu lacagtii waa la siinayaa markaan muddo sugeeyayna lacagtii waa la siin waayay muddo shan sano ayaanu lacagtii sugeeyay erga cid kasta waanu u tagnay aniga iyo shirkadda kale oo shirkadda ismaa ahay shirkadda Haas buu ku saabsanayay cabatinka iyagu mar dulmiyeyno waxa aanu ka doonaynaa waa wax markhaatile cidii ay soo dirsadeen markhaatile ee jinnada waa joogan raggii mas'uuliyadda gobolka waa hayaa Cabdiqani Daahir iyo waa joogan Cabdirsaaq Ataash wuu ogyahay cid kasta oo tahay inaan wax ay ku leenahay wax daa ka saaran maaha waanu ku xishoonaynay waxaanu ka xishoonaynaa TV horisoo istaagno baan ka xishoonay markay naga xishoon waayeen ay shan sanadood marayso waxay nagu khasbaraatay in aanu waxayaga TV-yada iyo idaacadaha ka sheegno oo aanu u sheegno maamulka iyo dawladda Soomaaliland waxqabadka iyaga leh waddanka sharci baa jira sharciga in lagu kala saaro ayaanu diyaar u nahay hadii aan wax yeelanana wax ayaga ka doonaynaa Khadar Faarax Khadar Riga Universal TV magalada Lascaanood xarunta gobolka